Salaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh dhamaan saaxiibada qaaliga walaalaha qaaliga meel kasta aad joogtaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan hadii maalin ku tahay hadii habeen ku tahay habeen wanaagsan hadii hadda subax ku tahay subax wanaagsan waqti kasta ku tahay wanaagsan iyo qaab kasta muuqaalkii aad doonaysay meel kasta aad joogto waxaan ku rajaynayaa inaan anigu caafimaad qabayna adiguna caafimaad qabto maalinkaaga uu wanaagsan yahay waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu tusiyo si aad halkan sawirka ka aragto sidii aad u sameyn lahayd sawir qurux badan hadda waad aragtaa qoraaladani iyo sawiraantani meesha saaran waxaan dhan waa la suuqa keenay oo mid walba meel baa laga keenay sawirkan baagaroogiis waa laga soo jaray kan baagaroogiis waa laga soo jaray waxaad moodaysaa in maaragtaadi computer lagu jarjaray no computer looma jarjarin telefoonkaaga ayaad gacanta ah ayaad ku sameyn kartaa haddaba waxaad ku sameyn kartaa telefoonkaaga gacanta ah waxaad u baahan tahay keliya inaad maaragtaadi laba application keliya aad la soo digto bas haddii midka saddexaad uu kugu jiro laba application keliya inaad la soo digto haddii ay kugu jiraanna waa okay marka waxaan rabaa inaan ku tusiyo qaabka sawiraan adigoo isku gigeynayo ama sawirkaaga photoshop ahaan aad u qurxinayso ama background ahaan aad u qurxinayso hadda sawirka aan kusoo tusayay wuxuu ahaa banner oo markaasi aan saarayay youtubekeyga marka adiga haddii aad rabto background ka dhigo haddii aad rabto maarata adiga qaabo badan loo isticmaali karaa hadaad rabto xayeysiin oo kaleeto marka aad samaysanayso logo kale markaad samaysanayso marka qaabo badan waxaa jiro oo loo sameeyo marka awla muhiimaddu waxay tahay sidii aad sawirkaasi aad u jarjari lahayd waa muhiimadda waad u gogoon lahayd aad isu gogeyn lahayd marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu tusiyo muuqaalkani marka aan rabaa inaan kugu tusiyo waa inaad saddexda mid inaad haysato waa midda koowaad applicationka background zero ay ku qoran tahay background eraser ay ku qoran tahay waa inaad haysataa applicationkan background eraser ay ku qoran tahay waa inaad haysataa lambar kow lambar laba kemister ama compile labadaas waa inaad haysataa okay intaasi markaas aad soo degsato background eraser waxaa kasoo degsi kartaa play store-ka compile waxaa kasoo degsi kartaa play store-ka kemister ay ku haray kemister-ka play store-ka yaalo wuxuu leeyahay watermark waxaa la yiraahdaa xayeysiinta saaran maarata kemisterka markii aad video ku sameyso kaleeto xayeysiinta halkaas saaran ayaa la yiraahdaa watermark marka kan saad hadda ka aragto wax watermark ma lahan oo waxa waaye waa nadiif waana Galeyr marka qofkii u baahan oo maarata applicationkan kemisterka ah maarata oo aan lahayn watermark kolay linkiga qaybta description-ka ayaan ku soo dhigi doonaa haddii muuqaalkani aad ka daawanayso youtube fadlan waxaan ka codsanaa inaad youtube-ka subscribe saarto haddii aad nagu cusub tahay haddii aad hore noola joogtan waad ku mahadsantaa la joogaaga la socodkaaga muuqaalka keliya like taska sar sheertan ugu dadaal asxaabta kaleetana waxaan leeyahay ood haddii tiktok ay ka daawanaya tiktok dahde iska sheer garee hadde liketan iska saara kolay marka yaan warkeed ku dheereynaya warka hadduu bato waxaa la yiri kiiso warkiis dambu ku ilowsiyaa marka waxaan rajaynayaa inaad la soo degto applicationada okay waxaan bilaabaynaa sidii aan u sameyn lahayn ama aan u jarjari lahayn muuqaalada ama sawiraanta sawirka qaabkii aan u jarjari lahayn waxaan rabaa inaan hadda ku tusiyo
dahan go'doomo geeda doonaya gaadiyo harra markay gabax noqdaan waxba ma arta isin backgroundka ka jaray waa aragtaa kulay markaa saan tirada waa dhameeshay kadib waxaan leedahay sef markaa kadib markaa saan taabanaysa waa dhameeshay okay sawirka waa dhameeyay waxaan rabaa marka sawir kaleeto in aan dul saaro aad shaale okay qofkaana gel tire harata
yani hadu besha ubo gel tire haratani hadu besha ubo tartaki wah garada logay sanchire tartaki wah garada logay sanchire gasirai inaga gasirai inaga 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 yena kala guraya gasirai inaga gasirai inaga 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 yena kala guraya gabeyan onni man gabartiyo der guri ka hoskao adu gulum dafaqo mal gabeyan onni man gabartiyo der guri ka hoskao olla bada geso tugobe Ola bada geso tugobe yo hati Tarta ina sawaina logai sanchire Tarta ina sawaina logai sanchire gasirai inaga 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 yeina kala guraya gasirai inaga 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 yeina kala guraya